iyo taageerayaashiisa. Taageerayaashooda waxa ay ku mudaharaadayaan waa waddanka Imaaraadka Carabta, safaaraddiisa ku taalla dalka London, oo aad meel walba ku aragteen iclaaminta ay ragga taageerayaashiisii soo geliyeen, oo ay la mudaharaadayaan dadweynaha reer xamarka ee London degan ee ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ku mudaharaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee London si loo joojiyo maalgashiga dekedda berbera iyo maalgashiga laga wado maxaa ku dhahdaa saldhigga military ee aynu weydiisteen. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhammaatay, waa arrin lagu kala calaf qaaday. Waxaan leenahay sidaan hore u sheegay, ninka ay tahay inuu ka mas-uul yahay sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maxaan ku dhahdaa ka tidhaahdaa ka noqoy isaga iyo saaxiibadiisba. Waxaan intaa ku darayaa warar maalmahan dambe soconayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu hawlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatana waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aad iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaanu na Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ayaa nuga rajaynaa kuwa qaar baa oran doona cadaan muxuu wadan inuu soo qaado wadan iyaga biiska soo dhigay ma fahmi oo heerkii madaxweyne ilaa caafimaadkii madaxweynaha gaadhaya oo